السلام عليكم كنا وعن صاحبي halkani waa Caasim Media ku soo dhawaada qaybtii sideedaad ee qisadii Maxamuud Yare ahna qaybtii ugu dambeysay ee qisadani. Maxamuud wuxuu galay sanadkii ugu dambeeyay imtixaanka jaamacadda isagoo ka baqsan inay u soo dhamaato dacwadda isagoona jaamacadda imtixaankeedii u fariisan wax walbana muxiib xaggeeda waa ay ka soo dhamaadeen oo waxa kaliya ee la sugayo waa xilliga uu soo bixi lahaa Maxamuud. taasina dawladda Canada ayaa laga sugayaa xilliga wuxuu isgorbo Maxamuud uu galay imtixaankii wuuna ku guuleystay kaliya waxa uu haray markaani uu sugi la yahay caruurtiisa xaaskiisa iyo waalidiintiisa aragtidooda oo uusan weligiis arkin in uu la kulmo ayuu aad u rajaynayaa. Maxamuud wuxuu sugi la yahay maalinta uu macsalaamaynayo dalka Masar oo ay u dhamaatay sababta uu joogay qoyskii Xaaji Milyuun hantidii dhaxalka ee la qaatay sidii loo cunayay way dhamaatay waxa isku soo haray wiilashii oo mid walba xamaali noqday wax xirfad ah oo ay ku shaqeystaan ma yaqaanaan waa rag bartay cun cab kadibna seexo waxay ku soo ciyaareen lacag aysan u soo dhididin reerka xaalkoodii waa sii xumaaday gabadha ninkii ay soo kala tageen ayaa iska dhaqaaleeyo oo bishii wax yar siiyo reer noloshaasi bartay ma ahan balse dantu ka adag xaajiyadii gabadha waxa lagu heshiiyay in aan la ogeysiinin wiilashani in lacagta ninkaasi uu siiyo waayo waxa ay ka baqayaan in aysan ka fikirin wixii la cuni lahaa ee qaadka kaliya la weyneeyo naftoodana way ugu baqeen. Maxamuud dhammaan wax walba u soo dhamaadeen wuxuu macsalaameeyay asxaabtii ay waqtiga badan isla soo qaateen ayadoo aad la iskugu xiiso qabo dhammaan macallimiin iyo ardayba waa ay u soo duceeyeen. ugu dambeyn wuxuu yimid Canada waxa loo soo dhaweeyay si heer sare ah xiisaha uu isaga dadku u qabo waxa ka weyn kan isaga loo qabay waayo muddo 25 sano ah ayuu niyadooda ku taagnaa waa maalinkuu dhashay ilaa maanta uu la joogo. Xaaji Milyuun waxa ka xanuunsaday wiilkeedii weynaa waxaana loo soo sheegay inay buro ku taal loona baahan yahay lacag $500 ah laakiin meel laga keeno aanan la garanayn waxayna u sheegeen inay u soo diyaar garoobayaan waa la isfiiriyay meel wax laga keeno lama hayo wixii la cuni lahaa ayaaba ciriiri ku jiro. Xaaji Milyuun walwalka ugu weyn iyadoo haysta ileen waa beer wax dhalay xanuunkii waa ku weynaaday waxaana loo qaaday isbitaalka waxaana loo sheegay in laga rabo lacag dhan 1500 qalliin degdeg ahna la gelin doono meel wax laga keeno ma lahan. Xaaji Milyuun waxay rahan ahaan u dhigtay subarloogadii gurigeeda. Maxamuud shirkadii uu wax ku darsaday faa'iido fiican ayay u soo saartay weligiina $1 kama qaadanin wuxuu ka mid noqday dadka saamiga ugu badan ku leh shirkadda. dhanka kale wuxuu helay qoys qurux badan wuxuuna ku nool yahay nolol farxad leh. Xaajiyada waxay geysay lacagtii looga baahnay oo dhan waxayna sheegtay in ay muddo kooban ku bixin doonto iyadoo weliba qabsatay muddo 20 cisho ah gudahooda. sidii ayaa qaliinkii lagu sameeyay waana lagu guuleystay waqtigii markuu dhamaaday ayaa lacagtii loogu yimid mise waxba lama hayo. ugu dambeyn waxay noqotay in la iibiyo guriga wixii ugu dambeeyay ee xaajiyada gacanteeda ku jiray wuxuu ahaa guriga ugu dambeyn isagiina waa ka waxay noqotay in guri kale ah la dago weliba 2 qol ay degaan reerkii guriga weynaa deganaa. muddo sanad ah kadib waxaa ka soo daahday lacagtii uu siin jiray wiilkii ay gabadha soo kala tageen waxaana laga soo doontay lacagtii kirada oo dhowr maalmood ay celcelisay xaajiyada. 3 mashaqaystana ay guriga u dhax fadhiyaan iyadoo albaabka banaankiisa xaajiyada lagula qaylinayo oo iga guur la leeyahay ayaa nin wadada maraya maqlay oo yaqaan Xaaji Maxamed oo ganacsi kala dhaxeeyay kadib isagii ayaa lacagtii bixiyay. Maxamuud markaani waa aabo 3 caruur ah dhalay nolol heer sare ahna ku nool wuxuu rabaa in uu ka warhelo walaalihiis iyo eedadiis Milyuun meel uu ka soo raadiyana ma lahan wax taleefan ah kama hayo kii aabihiisna waa iska dansan yahay. shirkadii dadkii ka shaqeynayay ayuu ka codsaday in loo raadiyo ilmo Xaaji Maxamed. mar kale haddana bishii way dhamaatay wiilkii kirada ka bixin jiray ee bishii hore ay moodeen in ay ka soo daahday waxay maqleen inuu safray. bishii hore nin wadada maraya ayuu Allah ugu soo qaaday haddana wax la hayo aysan jirin. xaajiyada iyo gabadheedu waa isfiirinayaan talo labadooda ayay u taal. wiilasha waxay noqdeen dad aanan waxba la weydiin awoodoodana waxay noqotay inay ilmeeyaan xasuustaana sidii ahaan jireen iyo sidii hadda yihiin. waxa u timid naagtii guriga lahayd waxay u sheegtay in aysan u dul qaadan doonin sidii bishii hore loola dhaqmay inay lacagta bixiyaan ama guriga ay ka baxaan hadal intaasi ka badanna uusan meesha oolin. marka ay sidaasi ku leedahay bisha waxa ay maraysaa 29
arrintan. Ugu dambeynna waxay rabtaa 1 bisha in la siiyo ama looga baxo gurigeeda. Bisha maalintii 1 aheedii waxaa u timid islaantii laheeday guriga, waxayna weydiisay in lacagtii ay u hayaan. Xaajiyadda waxay u sheegtay in ay sugto ilaa 5 bisha. Islaantu waa ay qosashay, waxa ayna ku tiri dhammaan alaabtiina waa inaad igala baxdaan. Dhammaan alaabtoodii bannaanka ayaa loo dhigay, meel ay aadaanna ma lahan. Maamulihii shirkadda wuxuu toos u wacay Maxamuud, una sheegay in reerkii la helay, haddana loo sheegay meesha ay degan yihiin. Maxamuud aad ayuu ugu farxay helidda walaalihiis, laakiin kama warqabo nolosha ay ku jiraan. Wuxuu ka codsaday in taleefan laga helo loo soo raadiyo, si degdeg ahna loogu soo jawaabo. Maamulihii ayaa gaarigiisa qaatay, mise markuu meesha gaarayba wuxuu la kulmay reerkii oo bannaanka loo soo dhigay alaabtooda. Wuxuu isku dayay inuu xalliyo, wuxuuna gartay islaanta guriga iska leh. Way wada hadleen, isla markiiba wuxuu u sheegay inuu lacagta isaga bixinayo, bil walbana ay isaga u soo doonato, welibana uu la socdo bishii hore inuu nin kala siiyey lacagta kirada. Wuxuu dib ugu laabtay goobtiisii shaqada, isagoo isla markaa ku dhahay reerka, Maxamuud ayaa idiin baahan. Maxamuud oo sugi kari weysanaa jawaabta ayaa la wacay, waxaana loo sheegay sida ay wax u jiraan, in reerka xaalad adag ku nool yihiin. Maxamuud wuu naxay, wuxuuna ka murugooday nolosha silaca ah oo ay ku nool yihiin walaalihiis. Kadibna wuxuu amray in loo geeyo lacag dhan $1,000. Sidii ayaa loogu geeyey. Xaajiyaddana waxaa loo sheegay inuu Maxamuud lacagtaani u soo dhiibay, uuna doonayo inuu la hadlo. Teelkii Maxamuud ayaa loo qoray. Xaajiyadda indhaheeda waxaa soo buuxisay ilmo. Xaajiyadda markii laga tagay iyo meesha Maxamuud ugu soo baxay, aad ayay ugu faraxday, waa ayna wacday. Isla markiiba horay ayuu ka qabtay, sidii qof taleefan sugayay. Mar alaala markuu gartay codka ayuu la soo booday, hooyo sidee tihiin adiga iyo walaalahay? Runtii in muddo ah baan idin raadinayay, alxamdulillaah hadda waan idin helay. Xaajiye Malyuuna markay hooyo maqashay ayay iska oysay, waayo 3 wiil ee jirkeeda ka soo go'ay in muddo ah kama aysan maqal hadal macaan oo naxariis leh. In muddo ah markay ka sheekaysanayeen wixii la soo maray, nolosha ay ku nool yihiin, iyo wiilasha siduu xaalkoodu noqday, iyo inuusan mid ka mid ah guursan, gabadhiina la soo furay oo ay meel ku wada nool yihiin. Sidoo kale Maxamuud wuxuu u sheegay inuu guursaday, carruurna ay u joogto, hadda kadibna biilkoodu isagu u soo diri doono. Wuxuuna u kireeyey guri fillo oo keligood ah, cidna aysan la deganayn. bil walbana lacagtooda ayuu u soo diri jiray. Xaajiyada carruurteeda marba marka ka dambaysa in ay kasii daraan mooye kama soo roonaanayaan. Markaana waxay gaareen in biilka loo soo diro si xoog ah ku qaataan, iyadoo weliba isleh kuwaani armay ku dilaan. Waxay xaaladdu sidaasi ahaataba sanooyin badanna ay sidaasi ku noolaayeen. Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu Soomaaliya u soo guuro, halkaasna guri ka dhisto, sidoo kale walaalihiis iyana guri uu u dhiso. Wuxuu iibsaday dhul weyn, wuxuuna ka dhisay 2 guri oo isku mid loo dhisay, wuxuuna mid ka mid ah ku qoray Xaaji Malyuun. Ugu dambeyn Maxamuud wuxuu u soo guuray Soomaaliya. Markii ugu horeysay oo uu la kulmo xaajiyada, laabtana geliyay, uu ku yiri hooyo macaan. Xaajiyada ilantii ka soo daadatay waxay qoyeen Maxamuud tin iyo cirib. Dadkii meesha joogay dhammaan waxay u qaateen xiisi iyo jacayl, laakiin sababta dhabta ah waxa kaliya ee garanaya waa Maxamuud iyo xaajiyada. Gurigiisii ayuuna ku soo degay. Maxamuud markuu salaada cishaha soo tukado wuxuu soo maraa guriga xaajiyada, ilaa ay ka hurdo ayuu la soo joogaa oo uu u soo sheekeeyaa. Maxamuud haddana wuxuu go'aansaday in ay sanadkaani soo xajiyaan, isaga iyo xaajiyada. Nasiib wanaag wax walba way u fududaadeen, kaliya waxay sugayaan in ay baxaan oo ay ugu harsan tahay kaliya muddo 3 maalmood ah. Xaajiyada oo dadkii ay dariska ahaan jireen cafiska dalbanaysa ayaa aragtay gabar maseersan oo ninkeeda guriga ka ceyrinaysa. Kadibna waxa ay uga sheekaysay sheekada Maxamuud oo dhammaystiran. Wax walba aan ku sameeyay wuu garanayaa. 4 jir maalintuu ahaa ilaa 20 jir uu ka noqday. Kaliya wuxuusan ogeyn inaan xitaa geeri la damcay, welibana kooma oo galay. Isagana wiligiis ima dhihin waxaanan hooyo macaan ahayn. Wiilkii sidaas ahaana maanta uu iyada xajka u wado. Isagii geerida ay la damacday ay 8 carruur ah ay u joogto, iyadana maalintaasi ay dhalmo ugu dambeysay, carruurteedana aysan wax dhalin. Kuwii jirkeeda ka soo go'ayna ay maanta isaga ugu kalsooni badan tahay, iyagiina wixii uu iyada wiilkaani siiyo ay xoog uga qaataan. Waxay hadalkii ku soo gabagabaysay imtixaan way adduunyada, anigana waan ku dhacay.
qaladkan galay ciqaabtiisii waan maray ee gabadhaydii khasaarada aniga i qabsatay yaysan kugu dhicin. Xaajiyada iyadii dadkii sheekada looga sheekaynayay dhammaan way wada ilmeeyeen. Ugu dambeyn Xaajiyadii iyo Maxamuud way safreen xajka ayayna aadeen si ay u soo gutaan waajibaadkooda. waxayna Maxamuud u sheegtay wixii ay hore u soo yeeshay waxa ayna ka codsatay in uu ka cafiyo. Maxamuudna wuxuu u sheegay inuusan wax uqdad ah u qabin una qaadin wiligiis, sidoo kalena uu iska cafiyay. Qofna hooyadiis uusan wax uqdad ah u qaadi karin. Intay ku soo booday ayay dhunkatay. Way soo xajiyeen dalkii ayayna dib ugu soo laabteen. Xaaji Malyuun jaceylkii uu Maxamuud ka waayay yaraantiisa waxaa ka helay carruurtiisa, waxayna noqdeen qoys farxad ku wada nool. halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay qisadii taxanaha inoo aheeday Maxamuud Yare. daawade haddii aad qisadani ka heshay fadlan muuqaalka laag inoo saar. haddii aad channelka cusub tahay nagu soo biir oo subscribe taabo. furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada isla marka aynu soo gelino. tan intaan ku kulmayno qiso cusub iyo muuqaal cusub. nabadgelyo.